nabadeedda wada yel meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 28 bisha shanaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida nabad iyo nolol oo dagaal cusub durba ku bilowday madaxweyne xasan sheekh maxamuud kelmadii cayaan kabraha bulshada ay u bedeleen abgaal kabraha bulshada iyagoona xasan sheekh ku eedeeyay in markuu ku dhawaaqayay reendiisaha shaqo abuur in dhalinyarada dhinacyadiisa taagnaa ay ku wada heeb yihiin hanti dhowraha qaranka oo su-aalo weydiiyey wasiir ra-iisul wasaare Roble uu shaqada ka joojiyey codka sirta ah ee laga duubay madaxweynaha Jabuuti oo madax sare ay xabsi ku mutaysteen maxaad kala socotaa gabadha Soomaaliyeed ee diishay ninka isku dayay inuu kufsado oo Muqdisho oo markii ugu horreysay oo si toos ugu xirantay qaaradda Yurub iyo qaramada midoobe oo kordhisay muddada Ansoom iyo Danjir Abu Karbaale oo dhaliil culus u jeediyay. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gareey oo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haatan warkii oo fidsanna nabad iyo nolol ayaa dagaal cusub durba waxay ku bilowday madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyagoo isbeddel ku sameeyay magacii cayaan kabraha bulshada oo sanadihii xukunka uu hayay farmaajo taageerayaashiisa lagu yeeri jiray waa wax iska caadi ah argoosi mucaaradnimo iyo muxaafad inuu isku beddelo mucaarad waana wax ka dhaca caalamkoo dhan balse ugu yaraan wadada yaqaba ciin karbaashka xasan sheekh maxamuud dib loo dhigo waqtina la siiyo mucaarad maba weyn doono ugu yaraan waxa uu la yimaado sanadka koobaad lagu qiimeeyo ayay qabaan dadka siyaasadda u dhundulala oo ugu yaraan doonaya arrimaha ay ku dhaliilayaan xasan sheekh in raadraacooda la heli karo balse nabad iyo nolol waxay qabtaa fikirkaas ka duwan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha xilka dalka kala wareegay horboodaha nabad iyo nolol mr farmaajo waxay nabad iyo nolol leedahay oo durbaha la dab saaro waqti bayaan la siin waxaanay soo ifbixisay ama suuqa ay soo gelisay magaca abgaal kabraha bulshada taasoo ay ula jeedaan in xasan sheekh maxamuud uu beeshiisa xigsanayo CBB waxaa bixiyay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo ahaa siyaasigii ugu horreeyay ee bannaanka la yimaada mucaaradka farmaajo oo markuu ka yaabay dhalinyaro uu sheegay inay adeegsanaysay nabad iyo nolol oo baraha bulshada si weyn ugu weeraray Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur waxa uu bixiyay magaca cayaanka baraha bulshada iyaguna waa markooda iyo mucaarade isma aysan dhibin oo xasan sheekh maxamuud beesha uu ka soo jeedo ay ugu dareen baraha bulshada oo noqotay barta la isku xifaalayo siyaasadda soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo mudane xasan sheekh maxamuud oo la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada soomaaliyeed waxa uu shaaciyey qorshihiisa horumarinta dhalinyarada xasan sheekh maxamuud ayaa ku dhawaaqay hindisaha shaqo abuur qaran iyo hindisaha qaran ee dhalinyarada soomaaliyeed kaasi oo xoogga saaraya abuuridda fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyay in dowladdu ay siin doonto hortobinta koowaad hindisaha shaqo abuurka qaran oo si dhalinyarada ay door weyn uga qaataan qorshayaasha qaran ee dib u dhiska dalka kobcinta dhaqaalaha maalgashiga iyo xoreynta dalkeena xasan sheekh maxamuud waxa uu ganacsatada soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadida fursadaha shaqo ee dalka isagoona bulshada soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay hormuud u noqdaan halabuurka iyo hirgelinta qorshayaasha kobcinta dhaqaalaha dalka si xal waara loogu helo caqabadaha waaweyn ee haysta dalkeena iyo dadkeena haddaba kabiirka nabad iyo nolol cali yar cali oo si weyn loogu yaqaano taageerada farmaajo ayaa arrintan waxa uuba ka dhigay mid qabiil isagoo bartiisa bulshada ku soo qoray waxaan maqlayaa in madaxweynaha lagu qanciyey in la qoro dhalinyaro hab qabiil loo qaybsaday oo baraha bulshada ka difaaca kuwaasoo ku kooban hal xaafad hoose oo xaafadaha soomaalida ka mid a ma rabo inaan gudaha usii galo inta aan kala socdo ceebtaasi waxaase isweydiiyey waxa sababay in ugu yaraan loo waayo madaxweynaha dhalinyaro soomaali oo dhan ay ku itishahay oo madaxweynaha lagu dhex sawiro maadaama madaxweynuhu uu yahay astaan qaran ee aanu ahayn mid astaan jufagara
علي يرى علي أي أول جيدا عين مدحونا حسن شق محمود أدن يردي قربيس تاقنا مركو كود واقعي هندسا شق أبور قران إي هندسا قران أدن يردو سوماليات عندما أنتو ديهين كو كوبيل أه مدحونا حسن ardanka kale madaxweyne xasan sheekh maxmuud oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada muqdisho waxa uu sheegay inay ka go'antahay in marka uu dhamaado mudaxweynadkiisa 2026 ay dhacdo oo doorasho qofyada xasan sheekh maxmuud ayaa ka codsaday madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa oo doorasho awooda ku xilinaysa shacabka isla markaana aan dib loogu noqonteen dadka madaxweynuhu waxa uu sheegay in la gaaray xilligii talada dalka gacanta awooda shacabka lagu celin lahaa sida darteedna inta uu jooga xafiiska uu ka shaqeyn doono oo dadal badan uu ku bixin doono hirgelinteeda geesta kalena hanti dhowraha ayaa su'aalo weydiiyay wasiirka uu ra'iisul wasaaraha Roble shaqada ka joojiyay xubna ka socday hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid oo Muusa Cali oo dhawaan shaqada uu ka joojiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Ra'iisul Wasaare Roble ayaa hore ugu eedeeyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku takrifal awoodeed markii uu ku sameeyay shaqo joojinta kulanka Cabdi Saciid iyo xubnaha ka socday hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaruhu u dalbaday in hanti dhowrka iyo heedaha amnigu ay baaritaan ku sameeyaan tallaabooyinka wasiirka gaar ahaan fasaxidda markab siday dhuxul sharci darro wasiirka shaqada laga joojiyay ayaa dhankiisa xaqiijiyay kulankan isagoo qoraal uu soo saaray ku yiri waxaan kulanay xubna ka socday xafiiska anti dhowrka guud ee qaranka waxaan ka wada hadalnay sidee wax u jiraan waxaan ka ursugayaa wixii ka soo baxa 24 bishan ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Roble shaqo joojin uu ku sameeyay wasiirka arrimaha dibadda sidoo kalena uu baabiyay warqad wasaaradda arrimaha dibadda ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan arrimahan ayaa imaanaya kadib markii Roble sharci darro uu ku tilmaamay shaqada wasaaradda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday laga soo bilaabo 2 Janaayo 2022 uuna amray in shaqadaasi dib loogu fasaxo howlahooda dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqeynayeen dhanka kale Muqdisho ayaa markii ugu horreysay si toos ah waxay ugu xirantay qaarada Yurub shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa soo afjartay duulimaadadeedii Istanbul Djibouti Muqdisho iyadoo ku beddeshay laba duulimaad oo kala ah Istanbul Muqdisho Istanbul Djibouti adeegan oo dhowr toddobaad u socday si tijaabo ah ayaa Turkish Airlines waxay sheegtay in hadda kadib uu yahay mid rasmi ah ilaa amar dambe taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay hadda si toos ah ugu xiran tahay Yurub markii ugu horreysay muddo ka badan 7 sano Gronka Istanbul Airport oo ku yaalla dhinaca Yurub ee marinka Bosporus ayaa waxa uu sanadkii tagay ahaa garoonka labaad ee ugu mashquulka badan ee maraan safarayaasha caalamiga kadib garoonka Dubai oo ka ku jiray inta uu socday coronavirus Turkish Airlines ayaa si ku meel gaar ah isaga kala gooshi jirtay Muqdisho Istanbul bishii July ilaa September 2022 balse waxa uu ahaa kaliya ku meel gaar waana la joojiyay duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Istanbul ayaa sidoo kale si kooban u jiray 2012kii markii Turkish Airlines ay bilowday duulimaadadeed Muqdisho. Turkish Airlines waxay si toos ah uga shaqo bilowday Soomaaliya 6 Maarso 2012 iyadoo soo kala gooshi jirtay garoonkii hore ee Ataturk ee Muqdisho. Duulimaadkaas ayaa bilowday 7 bilood un kadib markii madaxweyne Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare uu soo booqday dalka markii ugu horreysay. Waxay markii hore Muqdisho tagi jirtay 2 maalin 7 toddobaadkii iyadoo ku hakan jirtay Khartoum u balse waxay kadib hakashada u beddeshay Djibouti bishii Agoosto 2012. Duulimaadkaasi ayaa soo socday ilaa dhamaadkii Maarso 2020 markaas oo kadib si ku meel gaar ah loo joojiyay. Hadda waxay shirkadda Turkish Airlines si toos ah isay kala gooshaysa Istanbul iyo Muqdisho taasoo meesha ka saaraysa ku dhawaad saacad dheeri ku ahayd safarka oo lagu hakan jiray Djibouti. Xog laga helay shirkadda ayaa muujinaysa in 49,000 qof ay isaga kala goosheen labada magaalo sanadii 2019kii dadkaasi ayaa badankood waxay ka yimaadeen Yurub gaar ahaan UK, Sweden, Finland iyo Norway. 10 garoon diyaaradeed ee ugu badan ay soo mareen dad ka yimaada Istanbul ee ku socda Muqdisho ayaa kala ah London Heathrow, Stockholm Arlanda, Ankara, Gothenburg, Helsinki, Oslo, Amsterdam, Copenhagen, Birmingham iyo London Gatwick.
ودادك تركيش ايرلانيس ورعا موقدشو اي كي ماد امريكان كي كندا ايان سيداسي وبدني سوال حرير جدول كدولماتك agaasimaha turkish airlines ee muqdisho 2017kii waxa uu sheegay in dulimaadka muqdisho istanbul uu yahay mid ka mid ah kuwada ugu faa'iidada badan muddo sanada turkish airlines waxay ahayd diyaaradda kaliya ee caalami ah ee tagta muqdisho taas oo u suurtagelisay in shacabka ay saarto qiimo aad u badan marka loo eego dulimaadadeeda kale maadaama aysan shacabka haysan ikhtiyaar kale tusaale qiimaha dulimaadka istanbul muqdisho waxa uu laba mar ka badnaa kan istanbul iyo nairobi inkasta oo ka saacada gaaban yahay kan muqdisho maadaama marka laga yimaado istanbul ay muqdisho ka dhowdahay nairobi hadda ay muqdisho tagaan diyaarada kale oo caalami ah sida qatar airways iyo ethiopian airlines qiimaha ayaa hoos u soo dhacay dhanka kale codka sirta ah ee laga duubay madaxweynaha jabuuti oo madax sare ay xabsi ku muteysteen maxkamad ku taala dalka jabuuti ayaa shan qof ay ku jiraan taliyihii hore ee booliska iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda waxay ku xukuntay xabsi u dhexeeya lix bil ilaa iyo shan sano sida uu sheegay tv-ga rtd jabuuti oo dowladdu leedahay xeer ilaalinta ayaa ku xukuntay yaab saciid gelle iyo ibraahim cabdi gelle shan sano oo xariga mid walba labadan mas-uul ayaa la kulmay markii lagu helay dembiye la xiriira ciise sharci darro ah ay u faafiyeen sheeko taleefanka ku dhex martay mas-uuliyiin sarsare oo madaxweynuhu ka mid ahaa waxaana lagu eedeeyey in laaluush ay qaateen si ay u faafiyeen wada sheekaysiga xeer ilaalintu waxay sidoo kale saddex sano oo xariga ku xukuntay cabdulaahi cabdi faarax oo ah taliyihii hore ee booliska iyo boodhe axmed roble oo ahaa wasiirkii hore ee miisaaniyadda waxaana lagu helay dembi ah in si sharci darro ah ay ku heleen lacagna ku bixiyeen wadahadallo sir ah oo dhanka teleefoonka maamulka jabuuti ayaa 15-kii Febraayo xabsi guri waxa uu geliyey dhowr taliyaal oo isugu jiray military iyo boolis kadib markii looga shakiyey inay maleegayeen afgan bidhicisoobay oo ka dhan ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele docda kalena oo maxaad kala socotaa gabadha soomaaliyeed ee dishay ninka isku dayay inuu kufsado warbaahinta dalalka carabta ayaa si weyn u hadalhaya gabar soomaaliyeed oo la sheegay inay dishay nin isku dayay inuu kufsado gabadha ayaa la sheegay ninkan oo ahaa darawal gaari ay dishay kadib markii mindi ay la dhacday gabadhan oo dilka kadib booliska isu dhiibtay ayaa waxay iminka xeerilaalinta guud ee dalka Masar amar ku bixisay in la sii daayo baaritaanada kiiska gabadhan ayaa xeerilaalintu sheegtay inay sii socon doonto ilaa inta laga soo gabagabeynayo ilaa iminka booliska dalka Masar ay weliba warbaahinta dalkaasi ma aysan shaacin magaca gabadhan oo daadeeda lagu sheegay 15 jir siday qortay warbaahinta dalka Masar gabadha ayaa sarnayd gaari taksiya markaas oo darawalkii taksigaasi isku dayay inuu kufsado mindi uu ku cabsiinayay darawalka la sheegay inuu doonayay inuu kufsado ayaa la sheegay in gabadha ay u gacan gashay ayna laabta ka gelisay gabadhan Soomaaliga ah ayaa booliisku markay su'aalo weydiiyeen waxay qiratay inay dishay darawalka kadib markuu isku dayay inuu kufsado baaritaan hordhaca oo la sameeyay kadib ay waxay booliisku xaqiijiyeen in falka uu dhacay sida ay gabadhu sheegtay dalka Masar waxaa ku badan dhibaatooyinka la xiriira tacadiga dhanka jinsiga iyo weliba kufsiga gaar ahaan kuwa ka dhex dhaca gaadiidka dadweynaha sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay qaramada midoobe 9 ka mid ah 10 dumar ee Masar ayaa loo geystay farxumeyn waxaana caasimada Masar hore loogu tilmaamay inay tahay meesha ugu khatarta badan adduunka ee haweenku ay ku noolaadaan ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ee Masar waxay si firfircoon isugu dayeen inay la dagaalamaan dhibaatooyinka galmada iyagoo bilaabay olole looga hortagayo tacadiyada noocan ah. Dowladda Masar ayaa dhankeeda isku dayday in dhanka shuruucda lagula dagaalamo tacadiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha. Ugu dambeyna golaha amaanka qaramada midoobe ayaa meelmariyay qaraar lagu cusboonaysiinayo shaqada xafiiska howlgalka kaalmeynta qaramada midoobe ee Soomaaliya muddo 5 bilood ah. qaraar tirsigiisu uu yahay 2732 oo ay si wada jir u ansixiyeen 15 xubnood ee golaha ayaa lagu ogolaaday in xafiiska uu sii shaqeeyo ilaa Oktoobar 2022. Golaha amaanka ayaa ka codsaday xogeyaha guud ee qaramada midoobe si uu golaha si joogto ah ula socodsiiyo meelmarinta qoraalkan iyadoo warbixinta xigtana ay ku egtahay 31 Agoosto. dhanka kale danjiraha soomaaliya u fadhiya qaramada midoobe ambasador cismaan abuukar baalle oo ka qayb galayay kulanka golaha ammaanka ayaa soo dhaweeyey dib u cusboonaysiinta loo sameeyey howlgalka qaramada midoobe ee soomaaliya
دنجرا سوماليا اقرامد ميدوبايا دينا عكالة كودا ليلي هولغل كانسوم سيدوهاتن وشقيو عينو سنلا جان قادي كرين هور مركا كزعود سوماليا أبو كربالي وحو شقي عين هولغل كو نغضي كو كفل عليا داعدوين كدع سوماليا يدو يرتهي أود أكو كل هرئيسيين يان أي وحو قبتان هور مركا سياسة دي أمنك سوماليا balle awgiyay ansoom inay kaalmadeeda Soomaaliya ahaato mid ka tarjunta rajada dadka Soomaaliyeed iyo mudnaanta baahiyada qaran ee dawladda Soomaaliya gudana saaxiibyal oo aniga inta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada adkuma san tahay ciinaad daawato warkan mid ka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo